soo cararay banaanka oo soo baxay adeegiya soo gaday soo noqoshada telefoonkiga maan wadanin kaarka lagu raacayna wiishka waa soo helmaamo ma wati guriga markaa ku soo noqday waxa sida wiishkii full kaarka aan wadanin bo maashu hatta aan nin security oo bangladesh iyo wuxuu yahay nepal iyo hindu waxa ma aqaan ama ish joog ka shaqeeyay ninki waxa dhaanay free guriga soo helmaamay iyo wiishka ee dalab number 17 aad deganahay asan guriga kor u fool mayo dhah I will not call for you why inta aad deganahay ma jirto haga marka waxa waaye hadii aan kaarka soo helmaamto oqsuma billahi banaanka saxana ma ku furay guriga noo naxaris darro assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jalaalka dawladda Saudi Arabia hadii aad taamalka ugu horeysa jalaalka soo boqato waxa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe ku noqoto waxa balan qaada ka tagna hadii xarina bart sameyn doono bartiga maan iloobin waa sameynaya dad badan oo isoo weydiin Saudi oo ka tagun way xartay bartiga aaway waa sameynaya bartiga insha Allah indhiina shanta waa daawad doontaan aan kulli hadda aniga Serbia ku soo noqday wadankayga wax badan ka maqnaa muddo 3 bilood bar aan ugu yaraan waxyaab badan ay kala dadsanay kulli waa dareemi kartaa qof gurigiisa ka baxay muddo ka maqan soo noqdo waxa waa waxyaab badan kala dadsan oo inaan xalay u baahan waxyaabahaas markaa isku soo xaliyo dhamaantood janas fiican soo helay kadibna partigeena ayaa u soo jeesan doona insha Allah laakiin hadda waxa ku jirnaa jidkii 100,000 aan ku gaar lahayn si xushmad leh insha Allah mar labaad subscribe ku noosar partigeena waa noo sameynaa insha Allah hadii aad taas ka soo gudbo maanta waxaan rawaa nolosha Malaysia inaad kaga sheekay waxyaabaha ay wulayaa kubadna ku soo arkay Malaysia adiga hadii daawana hadii aan ku sheego ma rumaysanaysid ma fahantay laakiin Malaysia waxyaabo aan la yaabo aan ku soo arkay okay hadii aan ku hormaro guriyeeda Malaysia aniga guri waxa degay magaalada ku dhaxyaalo city park meel dhahayo aan guri ka degay guriga aad degay guri dabaq dheer oo ahay adiga ilaa taqriiban 27 biyaan meelahaas guriyeeda xagga waxa jira wiishka hadii aad raacdid wiishka markaa raacaysa kaara lagu raacaa kan oo kale tee kaar adoo kan oo kale wadanin wiishka ma raaci kartaa xagga okay maalintii ugu leeyabka badnaad waxay ahayd guriga galay guriga markaa galay ama guriga ku jiray waxa rab inaan banaanka ku soo baxay ciyaalkii iyo gabadha biyo u soo gado banaanka u soo baxay banaanka markaa soo baxay dukaan aan soo aaday waxa soo helmaamay kaarkii iyo mobilkiiga soo helmaamay sababtoo ah kaarkaas adoon wadanin guriga ma fuuli karto ma fahantay anaa inaan biyo soo gadaa rabay waa soo cararay banaanka u soo baxay adeegiya soo gaday soo noqoshada telefoonkiiga maan wadanin kaarka lagu raacayna wiishka waa soo helmaamay ma wati guriga markaa ku soo noqday waxa sida wiishkii full kaarka aan wadanin bo maashu hatta aan nin security oo bangladesh iyo wuxuu yahay nepal iyo hindu waxa ma aqaan ama ish joog ka shaqeeyay ninki waxa dhaanay free guriga soo helmaamay iyo wiishka ee dalab number 17 aad deganahay asan guriga kor u fool mayo dhah I will not call for you why inta aad deganahay ma jirto haga marka waxa waaye hadii aan kaarka soo helmaamto oqsuma billahi banaanka saxana ma ku furay guriga noo naxaris darada ka jirta bis gurigaaga aad degantahay aad banaanka saxana hada adiga daawanahay ma rumaysanayso sidaas leedahay laakiin tag Malaysia oo ku soo arki doonta waxa dhaanay guriga aan deganahay wiishkan number 17 waaye ee dalab gurigaaga afuule ma jirto dhahay passport ma wataa passport ana waxa dhaa jidada u soo baxay banaanka soo aad passport ana jab ku soo qaaday passport maxaa la qaataa markii la dhoofay ID ma wataa si u soo qaadana dhawaxas waladkeyga soo helmaamay guriga soo helmaamay waxa ma wataa waxa dhaa I will not call for you sorry marka waxaaba igu leeyahay kubadna waxa seed adiga hadii daawanahay ka waran hadii kugu dhacdo sidii dareemilad gurigaaga aad degantahay hadii lagu dhaca ka war ma koreysid ma fuuli kartid ya maxaa sameyn lahayd ninki ma la dagaali kartid of course waa shaqadiisa ma fahantay shaqadiisa waa inuu ku dhaca shaqadiisa waa wax horba ku dhigi kara xaq u leeyahay inuu ku dhaca ma kori kartid adoon ID-gaaga tusin ama qof guriga ku soo degin oo ku wicin wishki walaa danta waxay u kalaftay inaan telefoonka raadiyo aan dumaashu wuxuu dhaca soo deg kadibna wishka aan kor iskula raacnaa guriga ku noqono okay waxa soo kaleeto waa waxyaabo igu leeyabka badnaa Yurub waxa iska ma jira aniga guriga aad deganahay taqriiban hadda 10 biyaano ay ka badan waa adiga ilaa ay waxa waa guriga aad deganahay 14 biyaano waa kaar uma baahan waa tusaaya kaar laana raaca wiish kan laantis dhisht wiishka dalbana wiishka xaga qofka ku dili lahayd mulkumoodkaaga hadduu soo socdo wiishka inta sugeysa wuu ku imaanaa meesha kugu dilaa wiishka waxa la sugaa oo weeraana 30 daqiiqo xaga marka uu weeraato sababta wiishka qofa dalbana firya hal xabo waa kan ji mid jiiga tagaa ji waxa ka wada dhulka ka tagaayo hoos oo banaanka maasha loo soo baxay tagaayo ji waa hal xabo waa saddex wiisha aa ku taala guriga deganahay saddexda xabo labada xabo waxay tagaayaan bis number 1 kan kalena ji waa hal xabo ji ka taga kan jiida taga marka fiiriya adoo number 17 taagan aa qofa soo dalbanaayo hoos joogo wa soo raaca ko labo saddex ilaa dad xajar dad doona kula soo raaca wiishka public waa moqta qofa shan number 5 oo socdo kuwan number 8 kuwan number 9 kuwan number 10 kuwan number 18 oo socdo ilaa kaas oo kasoo daadiyay kid waad ku soo noqona intaas meesha tagnaane kii ku dili lahay meesha kugu imaana wana ku dila adoo taagan wiish suga waxa markii uu laakiin badnaa waxa sa kamid mid ee labaad poolka ku soo haray meesha xajarta swimming pool swimming poolka guri kasta ay jaarta xagga swimming pool u leeyahay isoon bulka laba saac meesha lagu gaaray habeenimo waa ka tagay ma joogi kartid qasab waa ka tagay haddii diid gruumina wataa lagu garaacaa
هندو والله جوكتو ماشي صوبة أو كل آية ماشي أنا قراءة عفوا كم قراءة كران لكن حكولين قصبة يلا بس ماشي لو قارة كتك مشي جوكرت أوكي قفك عيال وط أنا سبع عيال عيال وط قفك عيال وط أوكي قفك ده عيالك يبولك مك عيار كران عيالك يبولك مك عيار كران حق بقولون مك عيار كرو باشان بس كيش عمله ترت الله عيالك وتحت أمارت هالك القوة ذا يعني عنق ويبي مش مك عياري ملاقو قال مك عيار كرو وحابة يقول لك بدنا مش كسرك نمت كور المرك عادي meshas waa meel ay dadan waalan oo waalan hadda saacadan anay waxa itaa serbia almost 6 o'clock itaa hadda ay wax u tahay habeen u tahay waa subaxii u tahay amaan 6 morning waa amaanay xaliya malaysia fiir adduun meel kale ugu taala isleeda wax badan adduun ka dambaysa okay tampoolka xaga ugu soo baxay maalinta ugu leebka badan waxa eed anoo soo dabaasho oo bulk soo dabaasho qoyn ah weeshka soo raacay weeshka marka soo raacay gurigiga imaaday laabir kadib ويش واقين أنا دركي واقين علشان دركي واقين أنا بقول كسب حويش كسر على جوري قاعد ماذي لا بركيد نيك جوري إيجار تورا قدو إيه كان جناح كنت ضار على جارب عليه ده صاب هذا واقين أويش كسر عليه ور ور ورتليه أنا اللي مش هنا ورا قد جوري هو كان أولي ده هنا هذا واقين هالراعي مجرته ما أركين له هرتيس مفهمت واحد أسوى أجراني أنا ورا قد ما أركينه كنت قدام حاجة جناح وأكو قصب أنت هذا ديبن تذهب برجوز هذا كل ديبن كنت كلا فولس إلى وأسكس عنا لعدي قصب أنا ديب تالي ده كنت كواد ديب ما كتك تدي ومشيت غرغي غستيس كتال ماشي ريسبشن كود وحده سببته ودي ما حتى كتك در وي دونت كير اباوت ذات جست هاف لايك تست ان ديبت له وانا اللي مشي ما جرت قصبه ان ديبت سببته ا ادو قينا ويش كسافوش اوكي انا كتك سيدي كديبي ماشي مره وا ميل ايدا قينون كود او غوني فهمت قينون كود وا غوني وحلا دو حاجه تد ان جو او حق الاستعمال علشان طول الواجد كي خيرين لاميده غرغي هذا كسو بخد اس دو تاون كات waxa maraysa toolkas oo birta toolka birta ba warta marka maraysa lacag ku maraysa waa birtaas inta serbia marka ka baxo aadaayo kala to wadan kala to ama hungary ama bosnia kaliya ku taala marka serbia ka baxo hungary tagaayo birtaas lacag ku mar adiga aanu meeqo la sodon door waxa dhameena birta ku mar ama afartan door iska dhixta oo ku mar birtaas oo marka serbia ka tagaan hungary ka galaayo ama ama bosnia u socdo kala to laakiin malaysia gudaha ka waran birtaas lacag ku dhex maraysa wallahi bila mashis meela u dhigo waligaa ma arkin event sababta ah ma yar la usocota birtas wa maray qasab waay hadii kale waxa aad jid kale oo jam ah oo magaalada marka aad isu kala to meel hal saac laga ama laba saac inaad ku qaadato birtas hada dhaawa maraan 10 daqiiqo express way allah tiriya magaalada meel walba ugu yala meel walba la dhigis baara caadi waa maalinta ugu laabka badan waxa aad xasuusta aniga zig somali inesi ahayn video duubeynay masadka soo aadnay macna masadka soo aadnay aan fiida bana ku duubnay kidib masadka imaanay masadka markaa imaanay oo ku tukaneenay afureen ahad waa ku afureenay bir waxa arkay masadka dhaxtaalo birtas walaa waxa xusuusta lacag waxa ku qornay arona ma xusuusto adey tabarringi ma aad sharringi ma aad waxa buna casa birta ku qoran masjidka waxa la masjid jami ada bintu umalisin malaysia qofka taga oo soo arkay raaxta birtas lacag waa masadka dhaxtaala birtas adaa rabtid lacaga dhiibe birtas soo qaadanay birta xumala in la saarto cunada iyo inay taakabayaasha ma kala gara karo I don't know laakiin birtas meesha ku dhaxay lacag waraaqad lacag aan ku qornay oo birta lacag ku qoran birtas dadaa weydii waxa la lacag dad inta birta qaadanay waa aamin waa masajidka dhaxdiisa lacag dhiibe bira qaadanay firiya meeshii wax ka socdaan bal firi adiga aad idaawanaa ma aaminaysid laakiin tag waa soo arkaysa masajidka dhaxdiisa ka waran shay aad qaadanaysid masajidka dhaxdiisa lacag ku dhiibaysid ka war ya marka waa aamin waa labo waxyaaba ay gulaabka badnaa waxa way kala to xagga maleesiyaanka joogo waa dad ayaga dhan oo wada waalan oo xunzuri akbar xunzuri waxa la soomaali waxay dhahdaa carab iyo cadaab la isag dhigay carab xunzuri maan xunzuri hadoo jir waa maleesiyaan waa maleesiya qof aan qof maleesiya ka xunzuriyaysan nolosheeda ma arkin wadanka xunzuriyaysan maleesiya walaal nolosheeda ma arkin maleesiya hadda uur leedahay ma lagu xushmeynayo caruur hadda wadato ma lagu xushmeynayo naag hadda taa ma lagu xushmeynayo qof lagu ku jaban hadda taa ma lagu xushmeynayo jiis hadda taa xitaa waxba kama galin meesha ku dhimanaya leh brada mafahantaadi meesha aan ku qalan leh waxyaabaha igu laabkan waxa hadda ka hor waxaa jirtay meel oo batarjaal waxaa jirta fiisaad oo kaa dhacay aadaysid aan fiisa kasoo jiidsanaysid meeshii aad tagnay anagoo fiisa intoo naga dhicin subaxa meesha lagu kalahaa six moon la aada six moon markii aad habeenka kasoo noqonay firi ciyaalkaaga oo inaayo gabadhii waa daalantahay waxaa harta dheh waxba kama galin adiga لين كاسا كجري وذلك طالع سربيا والله اقسم بالله العظيم ما لنا في ذلك قصه الضبع ده بنت امليس واركد انت دينا شنتي انا عنقي اسكدا فنيسي انا عنقي كور او هذا لين كاس اي اركو انه بقول قفود يها او دنبي وا لي سو هرمرنا انه قال لي لي لينك فيريا قال لي لي سربيا وا ودن غاله اسلام ما حقنا وا ودن اسلام صح
هذا مكادي داونا سويدي سؤاشس think about that أدي داونا سويدي سؤاشس سويدي سربيا إسلام أو أوكتين لينكس هذا لسه استاجو عنقيجي أو بقول خفوديها وعوهر مرا حق أوله والله بالله يطلع حق أوله هذا معلومة ملزي سو سربيا سو جلاي إربارك سو دقيدي لينك وات إيران وقران بقول كت خفودي أنا جهريس أنا نسي عيالك وعوهر مرا له أقسم بالله العظيم وعوهر مرا والله بقول كت خفود كذا أيوة تاني أنا لين كصهر مري ماشي بس بارك أنت لو قلت فنا سو استاجي جك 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 وصباح نلينا فهمت حشمت تاسع الله ماليزيا وحشمت لك مجرد برادر إسكيلو حشمت ماليزيا ده تكتو حنيها يا ميسك ساري برادر أدا أسوأ وش هل مدى الوق رعا دم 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 رباطن موتوليه الوقع والوق مانا بقى لغاق رعا برادر مفانت مركا ماليزيا نوع أسوأ قينون كذا وحاوية داد قسل مقهن معلن وحا حسوستا أنو قارق ودا ميد موتولي دنع يسوغل نو دنع مركا يسوغل وحسد أنا كينو كوكو دعني كالليح وكسو عرر نو انت كسو عرراي وبيسو دبك عبانو مرايد قارق او تبين صلاح قارق استاجي مرايد انتا دي جاوحادا صوري هو أركينا انا اي فورنير معنا انا ودا كود للمركا أركي ويت ويدا اللي دابا نو صوابا دا واي نو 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 يو كنات جو قارق اسكوهر دي نو تلافنو ديرا اكتا لواتنا امانا سيد روبك فير لغو قول لو باب لباتك او عينه ماشي او ديرسين ادي كالا شيك ور 3 مينيت اما 2 مينيت اقول لباتان نهايتان وشمسه لو قاداو زم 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 ماشي لغاك تغا فهمت وحاوا ان مسخخه غلين وا وحا كوسو اركا كلاته بديده ماركا تكتيدو كلاته وحا لا جيلي فيش ا كوجرو بديده مكو راخي سكرت فهمت جيلي فيش وحا لا ملاي ددك عنا كبوخ بدا ابرو كا دغا براد فهمت قف ماليزيا يوروب كا امادو ماليزيا تي او وقت قروح بدا كوسو قاتان ليشغو ماليزيا سيابة كلا إكو قروح بدن تاجرته لكن قفك راحة إباشا اللي معان روحي عبدن أو حاجر very difficult تؤذك ماليزيا بدأ بابا أو أبراد جالفيش وحالا كارقاي إبرو كارقا جالفيش مكود دوالك رتي مفهنت وحيا باس ووحا مسكح دي لان كامل لها هذا جرتي وان بدأ فيدو كسوس من كل واد داوتين بدأ هذا معالنا أنا كود دوالنا كل ذي إبعنا نوه والله وحاس دا محاوة نبرأيك صدات أنا إبن كل ذي سأسكو حيوغاي مفهنت مارك بدأ نوع عصا ماليزيا دن وذا بدأ وذا جالفيش واي مفهنت jellyfish suurkiis inta aad isoo dhigi doona fiidiyowga ku daawad doontiin waan arki doontiin ma fahantay waxa waa kala to aan la yaabo waxa kamidow kala to tusaalo kala to malaysia marka tagtid aad dhahdeedo kala to in isheege dukaankaadu kala kaso adeega ama xayaabo soo gado kala to hadii aad luqada aadan aqoonin oo malaysiyanka ah ayaga ma bajaclo in english kugu hadlaan you they don't care about that waa tagnaanale mid kale ugu la siil yaabka badan waxa kamidow habeen waxa xasuusta aniga inaysi taxi afulnay magaalada oo socono wallahi billahi talla nabeedii sheegan taxi afulnano magalada usucnaani inaysi ninka taksiila waxa dhahay where you from markaas waxa dhahay from somalia neesa xala where you from serbia markaas waxa dhahay what serbia you are from serbia what are you doing here we are here for vacation at vacation get hambregal jito wono get out of my car stop serbia no no good why no good no good no good as kojro serbia no good moment mana wuxuu isku dhigay qof islaam ee islaanimada ku weyntahay serbi wadan gaal waaye bosnia wadan la baabi isan waaye excuse of course mana walis dagaalay kara adduunku way isdagaalayn of course ma fahanta aad la wada des dagaalan walis baabi ina ma fahanta marka islaanimada sheegtaan wadan islaam ah waaye laakiin qofka xuquuqdiisa ma dhowraan malaysia ma qarnay taas intaan oo la ma qarnay qofki malaysia taga wuu soo arki doonaa malaysia ciishadeedan raqiis ma aan very expensive waaye adi adi qalootay malaysia waxa ku noolaan kara qofka single ka ama inta isqabanaay doonta daas ku dhigaysid waa ku noolaan karta like daarta ina si raaxala u noolaato ama baashaal waxa waso kala to very expensive malaysia boqolka dollar 400 ringgit waxa lagu sarafa saasta u sarifta 400 ringgit guriga aad ka soo baxay maqaada adoo gaar waxa ka dhamaanaysa kotar ringgit dib kotar ringgit wax walba kotar ringgit 400 ringgit ayada ringgitaas waa ka baabaysa maqaada tagay hindi 2 ringgit dhag 10 ringgit arba ama 20 ringgit ka baxayso ayada dhan waa meel nooc kale ah waqtiga hadal joogaana waxa u taama fahmi karo malaysia marka waa meel noocaas ah waa meel aad u adag tahay nolosheeda waa meel ayada dhan qaab daran waa meel problemkeeda badan yahay waa meel dadkeeda safrin dadkeeda malaysiyanka meel ma tagaan ma safraan serbia hadda way joogan waxa jooga kali waxaan dadka safaaradooda ka shaqeeyay bis aan ku arkay nolosheeda ma ku arkay dad malaysiyana oo tourism caad oo dalxiisa waxa soo kala taa magaaladan joogma jiraan sababta meelaha dalxiisasha waa taga waa soo arka ajaanibta kala u badan european kala u badan malaysiyanka ma arkaysid maba safraan bo abadan safar maba aadaan bo ma fahmi dad baxo oo safar aado maba ahan bo sababta qof markuu horta qof garmo wax barana qof markuu safro oo wadamo kale tagtagtago oo dad ajaanib la kulmo oo wuxuu noqonaa qof update waa wadan laga maba kasoo baxaan ayaga abadan qof kooda ma baxo in la soo galo ma aha qof kooda ma ka baxa wadankaas ma fahmi immigration marka tagtid leen dheera galay
cunuga wadataa uura leedahay waxba kama galan barada waa taagnaan leen wallahi billa waa taagnaan leen moment marka hadii aad video aan keeshan waan la soo wadaay kartin baartu waa kasoo sameynaya waxyaabo badan oo aan Malaysia ku soo arkaa jiro oo aan la yaabay oo aan maskaxdeeda wala gelinin dadka Yurub ka iimaanaayo adiga adii shaqo oo raba in Malaysia tagaan Malaysia ma fududo qaynuunkooda aad u adag yahay sharciyada aad u adag yahay waa meel dhib badan hadda kor waxa xasuustaa aan immigration Malaysia marka ka dagooda subax hore subax ay 5 saac subax aan amal ka soo dagooday marka saan ugu soo dagooday leenku oo dheeray nin oo waxaan la socday Soomaali adiga todoba qof oo taqriban noo dhaxeys amal American oo ka imaaday passport American oo talaak Soomaali ahay aan umada kas marka ka dagooda su'aalaha lagu weydiinaa su'aalaha waxa way ma xaslada adiga American oo socota American marka aad is aqoonta su'aal lagu weydiinaa Malaysia American amal waa inta oo socota maxaa soo doontay hotel ma diyaarsatay address hotelkana si lambarkaagana si qof ku socda magaciisa sheeg ba toban su'aal lagu weydiinaa xariifkaas gurmu apartment ma soo bukongreesan wuxuu dhahay ana apartment ma bukongreesan okay and you cannot go you have to book apartment apartment na bukongrees waa waxba adiga arana ana shirkada ma fahmin like waxa ka warhayla kali ninkii waxa arkay intii gadaal laga gadaal loo doobay wuxuu dhahay waxa kali aan maqlay aadna uma kala fogeyn like waxa maqlaa soo dhahay aniga I'm American citizen I will call my embassy safaaradeeda waa American dhalasho American oo taa isla markii waa weeyda la dadaa loo wacay jeeb aan lagu dhuftay meesha line ka laga tuurno wafad marka dadkaas dad wax qorma ah dad jixin jix qorma ah dad naxariis lama ahan waa dad ayaga dhan nooc kale ah wafad haddii aad Malaysia rabtid aad ku degdegin hadaa Europe joogtid aad ku degdegin Malaysia iska hubso meesha aadayso hubso Malaysia badeeda baba waaye oo jellyfish ka dhargaayo hadii aad macnaheedu reere xiisa bad aad tahay waaye badeeda baba waaye oo ku shuga jellyfish ka dhargaayo ma fahantay laakiin waxa badan waxa jira Malaysia ay ku qurux badan tahay iyo waxa badan ay ku cuntaan waxa ay ugu loo yaabka badan aad ku soo arkay waxa waaye weeshashkan la raacay dhibka badan swimming pool ka ciyaalka ku dabaala karin laba saac meesha lagu gaaro oo laga baxayo laba taj aan googan oo meel walba yaalo masaadka dhaxdiisa xitaa u dhaxyaalaa ma fahantay jidka la maraayo waa ku dhaxmaray adoon dhiibin ma mari kartid ma fahantay waxyaabaha shokoleeto iyo waxyaabaha kasii badanaa jiro aan soo arkay part 2 ka soo samayn doonaa insha Allah update noqo hadii aad ka heshay videogan la soo wadaag like share iyo comment waad idin soo samaynaa part 2 assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh